wasiirka wasaaradda horumarinta dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland Boosmiire Maxamed ayaa maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer si rasmi ah ugu wareejiyay roogii cagaarnaa ee loogu talagalay garoonka kubadda cagta ee Lamsey Stadium ee magaalada Burco. Taasoo ay ka dambeysay qaraydhan ka soo yeedhay dhalinyarada kubadda cagta ee magaalada Burco oo ay ku codsanayeen in wax laga qabto garoonka kubadda cagta ee Lamsey ee magaalada Burco. Munaasibad kooban oo lagula kala wareegayay rooga cagaaran ayaa ka qabsoontay guriga martida ee magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay sidduwaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer Keese Yuusuf Cilmi oo mahadnaqay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland. Kan waxaa aad iyo aad nagu qiimo weyn hadoonahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo nahay sidduwihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha roogii oo maanta gobolka Togdheer wasiirka iyo agaasimaha iyo bara saabkuba aan la kala wareegi doonno oo aad iyo aad sharaf iyo maamuusba noogu ah. waxaa halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bixi iyo dhammaan dowladda qaranka Soomaaliland iyo ballanqaadkii ay ku ballanqaadeen inay dhalinyarada qaranka Soomaaliland hiil iyo hoobe la garab taagiyeen. aad iyo aad baan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu mahad celinayaa ballanqaadkii uu ka dhaliyay inuu dhalinyarada gacan siinayo magacii maamuus u sameynayo ballanqaadkii uu ballan qaaday. aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer. maantana waxay noo tahay magacii maamuus weyn bay noo tahay haddii gobolka Togdheer roogii cagaarnaa ee inta badan la sugayay maanta gobolka Togdheer lagula wareegi doono. iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimo waaxeedka ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliland wasiirkii hore cadaaladda Soomaaliland kuwaasoo ku dheeraaday ahmiyadda ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada gobolka Togdheer iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliland. ta waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku wareejino anagoo kala wareegnay shirkaddii keentay rooga loo dhigayo Lamsey Stadium ee gobolka Togdheer. qalabkaasoo kala duwan oo dhammaystiran baanu kala wareegnay. wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaana ku wareejin doonaa bara saabka gobolka. waa tii hore loo lahaa gobolka mee roogiisii iyo lama dhigin iyo halkuu yaalaaye maanta waa taa saxaafadduna waa arkaysaa. reer Burco dhan iyo gobolka Togdheerna waa ogyihiin. wasaaradduna waxay u maqan tahay inay horumariso dhalinyarada ciyaaraha in loo dhigo garoonkii loona qurxiyo. runtii waxaanu leenahay waa ku mahadsan yahay wasiirka wasaaradda iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda isuduwahba. uma baahna in la yiraahdo waa sidaa horteenay taalla. alxamdulilah rabbil caalamiin caasimadii labaad weeyaan ciyaaraha Burco kaalinta koowaad bay ka ahaan jireen. wax walba markay bootada noqoto, orodada noqoto, kubadda noqoto, baaska noqotay orodadaba. marka waxa weeyaan dee magac bay lahayd, caasimadii labaad bay ahayd, rag ku suntan ciyaartoy qaran ayaa ka soo bixi jiray. haysdhiganina ciyaaru waa tartan. munaasibadani lagula kala wareegayay rooga cagaaran ee la dhigi doono garoonka kubadda cagta Lamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa waxaa soo afmeeray bara saabka gobolka Togdheer mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland Boosmiire Maxamed. runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan kagala wareegno wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Master Boosmiire agabkii ama roogii iyo qalabkiisii kale ee la socday oo loogu talagalay in la dhigo garoonka Lamsey Stadium. aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka sidii uga soo jawaabay runtii codsigii aanu ka codsanay markuu ciil afweynka yimid isagoo muddo badan howlanabeed halkaa u joogay. aanu ka codsanay inaanu laba cisho naga maqnaan ee uu nagu soo noqdo oo uu roogii sida ugu dhaqsaha badan uu noogu wareejiyo oo shirkaddii maaragtay gacanta ku haysay oo ugala soo wareegaa naga noogu wareejiyo. waxaan ka runtii maanta halkan idinka sheegayaa in rooga sida ugu dhaqsaha badan leh biidnillaahi baari loo dhigi doono oo garoonkii loo dhigi doono oo aanay maaragtay wax dib u dhacahi sidii wareejintiisa ay dib u dhac ugu yimi aanay maaragtay dhigistiisa wax dib u dhac ugu imanaya aanay ugu jirin oo sida dhaqsaha maaragtay loo dhigayo. iyadoo arrintaa uu ka howlgeli doono wasiirka wasaaradda ciyaaraha ayaa anigu baanu ka howlgeli doonaa haddii ilaahay ka dhigo iyo shirkaddii roogan kusoo tacabtay muddada dheeraysa inama yaroo dhalinyaro oo reer Burca ah baa hayay muddo badan oo ifood badan ka galay aad uguma taageerin laakiin waan ugu maagay maalmaba xagaa geysayeen ba halka baa la lahaaye waan ilmo yarar oo dhalinyaro oo idilaalay qolada saxaafadda sheegaya waxaa nagala jooga jaaba ninka halkan jooga dabeedna waana nimankii tilahdaan waa baraale ahaa intaa Burco ay ku hayeen iyaga xafiday saasuu nagu soo gaadhay maanta waa inagan la wareegnay
siyaasadan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka mid ah saa salamid ku sheegay dhiirigelinta way ka go'an tahay dhalinyarada iyo isboortigu markaan soo baxay waanu soo aragno burco roogeedii oonu socdaa baan ku yidhi insha allah isaguna waxay degdeg weyn ugu dhegaynaa haddii alla yidhaahdo ani iyo barasaan ku shaqaynaynaa waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka inaan ugu dhigno bahalkii roogii burco burcana de waxa laga rabaa labadqolyan dhalinyaradan waxa laga rabaa burco waxay ahayd isku soo wada duba wasiirku waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey rooga cagaaran ee loogu talagalay in la dhigo garoonka kubadda cagta LMC magaalada Burco maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer. Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka Xoriyo, Burco.